aad baan ugu faraxsanahay inaan madashaan oo kale ee otolka ah iyo wakiilo badan oo walaalaheena oo matalaya halka fadhiya. Aad baan maaragtay ugu faraxsanahay. Run ahaantii waxaan aad iyo aad horta ugu mahadinayaa aqoonyahanada cidda beesha gare ee soo hindistay ama fikradooda maskaxdooda ay intee shiileen ay ka fikireen maxaa qarnigan hadda maanta lagu jiro, maxaa ummadda dan u ah. Ummaddu waa iska fara badan tahay, geeska Afrikay degtaa, qaar Soomaali bay degan yihiin, Chad iyo intaba. Haddii waxa weeye adduunka waa horumaray, dhibaatadii hore wada hadalka waa yaraatay. Sida la sheegay waxa adduunku waa hal qol, hal qolna waxa weeye danaha iyo muraadada iyo interestka la leeyahay ummaddu way isu gudbin karaan si bisahuula oo sahlan. Haddii waxa weeye run ahaantii wax meesha lagu xusay oo madashaan ay ballan qaaday hadafyadooda istaraatiijiyadana ka mid ah in taariikhdii la qoray, taariikhda ummadda in la qoro, taariikhda ummadda in la qoro waxa weeye taariikhdu waxay ka mid tahay waxay matashaa geed intii la abuuray yaani biyaha la siinayo, loo rusheynayo maalin walba iyo biisintii. Waxay ogaanaysaa ummaddaas generation after generation, yaani waxay yihiin iyo meesha ay ka soo jeedaan ayay ogaanayaan. Waxay ogaanayaan cadowgooda iyo saaxiibkooda ayay ogaanayaan. Runtii waxa weeye beesha Allah ballaariyay geeska Afrikay degtaa. Run ahaantii aqoon suma lahayn, barashana suma lahayn. Anigu ciidamadan ka mid ahaa 90-kii bilowgii markii burburkan uu bilaabanayay, waxaan bilownay wada hadal xiriir bal dadkii qaxay ee meelaha ay joogaan ee waxay la kulmaan, la kulmay inaan ka wareysano walaalaha Ethiopia jira iyo kuwa Kenya jira. Waxyaabaha ajiibta leh aan la kulmay waxay nin aad saba jooga iyo nin Kenya jooga ayaan wada hadal samayn jirnay correspondence. Marka meesha dhibka ka socda waa halkan. Markaan waa dhibkaasaa jira, waa dhibkaasaa jira. Aakhirtaankii waxay yidhaahdeen iyow maalin walba dhibaato baad sheegtaa, reera guuray iyo reera la dilay iyo xoolaa la dhaayun baad ku haysaaye. Haddii 10 koo reer ay meesha degan yihiin lagu rafaadsanayo, ma istaas awooshaan iska soo guurtaan, yaani koonyi ku soo biirtaan wax noocaas. Marka waxa weeye ummad deegaan ahaan iyo taariikh ahaan iyo aqoonta ay isu leeyihiin intaa ku siman waayaabaa aan la yaabay ayay ka mid ahayd. Runtii waxa weeye hadda haddii iyadoo laga faa'iideysanayo teknoolojiyada casriga ah in hadda communication-kii wada hadalkiiba uu sahlanaaday, aqoonyahanna soo baxay oo casri ah oo wax walba la socda, waxaan u fadhinaa waa maala yacni wey. Dunidu waxa weeye ummad walba hadda waxay ku jirtaa tartan, waxaa lagu tartamanayaa deegaan iyo dadnimo iyo aqoon oo casri ah. Marka aqoonyahankayga haddii ay intaas abuuleen hal abuurkooda soo bandhigay, marka hore waxa weeye in gacan lagu siiyo, la ajido meel kasta oo ay joogaan, way kala sarreysaa. Mid waxa weeye midnimadii gare oo geeska Afrika ummadaha ku nool ay ka mid yihiin, taas waa mid. Midda kale waxa weeye deegaan walba runtii walaalaheen Kenya Ethiopia wayna dhammaan burbur fara badan, waynafta way soo mareen, laakiin ma kala dhayn amuurahooda. Laakiin garaha Soomaaliya awalba dariskoodana waa ogyahay, Soomaalina waa laga ogyahay. Hoogaa waxaa la tegey waxa la yidhaahdo yaani istimaarkii hadda markii laga sheekeynay waxa la yidhi kolonyo lama saarin, waa ka badbaadeen. Ugaas Sallow ayaa garan maxaad u keeni weysay, garan ma keeni kubriyo, waa fara buu taari buraashidii muxuu ahaa gaalkii koofida dhulka kursaaliya, isagana buraashidii uu wato soo bixi dhulka u kulftay ma garan. Waa taariikh qoran waay. Marka waxa weeye waxaa loo baxay, waa loo bixiyay marka kiliso bilis kiligiis biliso waa taariikh qoran waay, keligiis biliso
يعني waa lagu xurmeen jiray fadhiga lagu kaaci jiray odayaashiisa odayaal yani taariikhdaas meel martaba ahayn laakiin waqtigeeda bay ahayd waa lagu gudbay maanta waxa weeye cid walba daba gaabada gashate aqoonyahanu saraakiilo wax gardow waxa weeye nin walba kaalintiisa ha fuliyo umadna ha u shaqeeyo wasalaamu calaykum waraxmatullaah